inta aanan u gelin arinka aan ka hormariyo inaan dadkayga reer SSC khaatumo iyo umada Soomaaliyeedba ugu hambalyeeyo 18 May maalinta nadaafada iyo fayadhowrka Soomaaliyeed lagu daryeelayo النبي عليه الصلاة والسلام وحو يري نظافته وقيب كمت أه إيمانك وانكو هنباليين يا قوبيهي آن لسو ويررين سيدا أي أغشاقين يين فيا دوركي النظافته قوبيهي كالانا أي بيسوكو تيرين قار وضحوشا إيو قار دفاعي دالك انتا كديب وحان أوران مانتا waxa weerar ila saddex aag ku soo qaaday ama afarba ciidamada sida gardarrada ah ku jooga deegaanka SSC Khaatumo tuulo Samakaab weerar way ku soo qaadeen magaalada Laascaanoodna ila saddex afar jiho ayay ka soo weerareen iyagoo uga dan lahaa inay magaalada dhinac uun ka soo galaan oo yiraahdaan waxa weeye xaflad baan ku qabannay ama waa joognaa amarka iyagoo ku soconaya madaxweynahooda Muuse Biixi in ay ka dhabeeyaan warkiisa uu maanta ka akhrinayay ee ahaa inta taa ka naga maqan tahay dagaalka joojin mayno fariintaas iyagoo raba inay dhaqan geliyaan ayay weerar badan ku soo qaadeen deegaanka dhammaan weeraradii ay soo qaadeenna way ku jabeen hub wax laga qabsaday iyo wax laga gubayna waa ay noqdeen godadka ay ku jireen baana dib loogu cushay intan qaraala jira haddaan xaqiiqada la iska indha tiray nin baa qaranaya maalin walba oo miiriyaha la soo hortaagan annaga weerarayna annaga duulaana annaga aan joogsanayn inta dhulkayaga taaka ka maqan tahay ilaahaydu ku run yahay guryo uusan lahayn dhex joogo oo soo weeraraya dibinta u qaniinaya maxaa guriga la iiga ceshanaya nin kale leeyahay deegaanka aanan anigu lahayn maxaa la iigu diidaya marka weerarku iyo duulaanka ninka aan gurigiisa joogin ee guri kale ee ku dhex jira oo weeraraya Laascaanood Isaaq ma degana Muuse Biixi reerkoodu ma degana iyagoori ma ay degana ilaahaydu ku roon yahay tuulo Samakaab ma ay degana waxa ay degan yihiin waa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco haddaanu annagu duulaan ku ahaan lahayn oo aanu Burco duulaan ku ahaan lahayn iyo Berbere iyo Hargeysa waa la oran lahaa idinkaa duulaana marka arintaasi ma laba labaysna ninka duulaanka ay cidda duulaanka waa la garanayaa cidda isdifaacaysa ee dalkeeda iyo dadkeeda difaacanaysana waa la garanayaa ay u egtahay ergadiid waa alladiid bay soomaalidu tiraahdaaye Muuse iyadoo ergadu gurigiisa ay ku sugan tahay marti ay u tahay nasiib darro uu qaabili waayey martidii ergada ahayd nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man laaya karaman daciifu falaysa mina ninka aan martidiisa aw kamaa qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ninka aan martidiisa karaamayn inagama mid aha gurigiisa intuu ugu yeeray buu qaabili waayey kadibna iyagoo weli gurigiisa ku sugan buu yidhi xabadda joojin mayno ilaa aanu gaadhno xadbeenaadkii gumaystuhu u kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed marka nabadaasi maalintaas ay dhimatay wax laga wada hadli karaana ma jirto oo mar hadduu leeyahay weerar baan ku ahay dad iyo dal lalahaa ka joog u marayn maayo odayaashaasi arintoodii Muuse ku dilay Hargeysa dhexdeeda garad jaamac dagaalku wuxuu ka socday Laascaanood oo aad Soomaaliland ku dagaalamayseen goobo kale oo ka baxsan magaalada oo magaalada qiyaas dhan 40 ilaa iyo 45 kilometer u jira ayaad u wareejiseen soo taas kama dhignayn inaad idinka dagaalka laftirkiinnu aad sii ballaarinaysaan faaraxow may horena waan u sheegnaa aan u malaynaynaa rajaanu ka qabnay in caqligu shaqayn doono rajaanu ka qabnay in ciduun u harsan tahay oran karaysa war dadka guryaha uga soo baxa guryahooda uga soo baxa rajaanu ka qabnay in culimmo iyo salaadiin iyo wax garad ay ku harsan tahay guryahooda ka haysan kara wiilashooda
markay noo muuqatay taasi inayan jirin cid muusaqaban kartaana ayan ku harsanayn walaalahayo wadadaasi sababay noogu furaato wadadaasi waxay u furnayd awood la'aan umayan furayn waxay u furayd in ciidankaasi uu guryahooda ku noqdo mar haddayan taasi dhacayn inaanu wadadii xilnaan u go'aansannay wadadaasina waa ay xidhmaysaa wiilashanna ilaahay hadduu kuu roon yahay wada ay ku baxaan beri shalay haddaanu baryaynay oo lahayn walaalayaal oo guryihiina ku noqda maanta iyagaa baryi doona wada ay ka baxaan in ay ilaahay naxariistii janna hasiiye nin jiif caaqil oday adeerka ahe oo jiif caaqil oo reer buuxoodla aho la oran jiray cabdi jaamac xala yaa beri haya laysku diray dowladdii soomaaliya ay dhexdhexaadisay beelihii ku dagaalamayay meesho isaaq iyo dhulbaxanta ahaa kadibna qoladii isaaq baa ku cabatay in ay dowladdii soomaaliya laysay cabdi jaamac xala waa uu istaago wuxuu yidhi abtiyaalna way wahaayeen abtiyaalo haddaad dib soo eegi lahaydeen haddaad dib noo soo eegi lahaydeen nin iyo nin baad noo garan lahaydeene dib baydan soo eegin waxa idin leynayay dowladda maahayn annaga ahayd waxaanu leenahay muuse iyo raggiisa waxaanu ku leenahay waxba morgan iyo puntland iyo argagixiso ilaahay hadduu kuu roon yahay ha ku marmarsiyoonina haddaad dib soo eegtaan wiilasha idin caydsanaya waa wiilashii ssc wiilasha idin caydsanaya waa wiilashii harti ilaahay hadduu kuu roon yahay cidda weeye cidda dhibaatadu ah idinka dhaxaysa eed gurigooda joogtaana idinku laynaysa maalinta aad taagar waaqsataan ya xalkuu kuw noqonaya ood odhanaysaan gurigoodaan uga soo baxno kuwan mahayn kare haddii awowyaal kale adkaan jiray laga hadlayana muusow raggani awowyaashood waa raggii kugu khasbay inaad ingiriis magan u noqoto inaad buuraha ka soo degto oo ciidan lagaa dhigo oo lagugu shaqaysto oo bad baanu wax ku seexanay been ahbaad sheegtaaye in aad u adeegto oo brotection uu ku siiyo ingiriis oo naga kaa ilaaliyo waa raggii ku awowyaashayo waa raggii ku baday inaad musgale iyo magan u noqoto ingiriiska ilaayo maanta aad ku dhadhabayso awowyaashayo waa raggii ku baday weeye haddii awowyaa laga hadlayo haddii maanta laga hadlayana raggaad maalin walba ka cabaadaysa ee aad leedahay ilaahay hadduu kuu roon yahay xabadooda markaad u adkaysan kari weyday dowlado kale iyo duni kale iyo argagixiso iyobaa igu soo duushay marka taariikhduna way isqori doontaa kullu shay-un yarjucu ilaa aslihi nin walbaaba ninku aabihii ahaabaa laga dhigi doonaa.